abaartii dhibaatadii aan soo arkay mahadcelinta kadib, runtii waxaan soo arkay waxyaalo aada iyo aada dadku iyagoo naxaan markay yacni indhahooda ay ku arkaan. meelaha soo marana waxaa ka mid a haddii idinkeeda ku leeyahay gobolka Hiiraan, yacni sida badan waan soo maray. abaartu keliya ma ahin gobolka Hiiraan, abaartu waxay ku dhacday meel kasta oo dad kastoo Soomaaliya ay degan yihiin, sida yacni mataqaana gobollada oo dhan, hadday tahay Gedo, yacni mataqaanaa Hiiraan, hadday tahay mataqaanaa Gaalkacyo, hadday tahay mataqaanaa Ceelbuur ama meesha la yidhaahdo Galgaduud, Galdogob, Cabdiwaaq, meel walba ama tuulo ahaato ama gobol ahaato ama degmo ahaato, meelaysan abaartu isa saameynin malaha. yacni marka hadda laga hadlayana oon nin walba meeshu joogo ayuu ku hadli karaa oo indhaha uu ku arkaa ayuu ku hadli karaa. mar walba adeecadahan waxaan ka maqlaa sida ugu badan yacni mataqaana Gedo meelaha ugu daran inay ka mid tahay, laakiin cid walba meeshay markaa joogto ee indhaha ku hayso ayay ka hadli kartaa. marka gaar ahaan anigu waxaan soo arkay waxaa ka mid a yacni waxaan tegay waxaan ka baxay mataqaana Beledweyn ilaa waxaan tegay mataqaanaa degmada Maxaas, waxaan hoos yimaado intaas oo mataqaana tuulooyin ah oo ugu yaraan 100 tuulo oo degmada hoos yimaadaa jirto. yacni degmada meelo u dhowna way jirtaa, meelo ka fogna way jirtaa, ilaa mataban yacni waan ku dhowaaday meesha la yidhaahdo Teedaan, meesha la yidhaahdo mataqaanaa Ilguule, meesha la yidhaahdo mataqaanaa Baanyaaley, meesha la yidhaahdo mataqaanaa Uduglay, meesha la yidhaahdo Waabweyn, meesha la yidhaahdo mataqaanaa haddii ebedankeeda ku leeyahay dhulkaasoo dhammaan soo maray. meelo ceelaluhu waa jiraan oo riig laga sameeyey, 4 meelood ayaa waxaa jirta oo ceel laga sameeyey riig ah, sida Teedaad iyo meel la yidhaah Caligeney iyo meel la yidhaah Hees iyo meel la yidhaah Bukure. runtii dhibaatada ugu weyn oo hadda yacni taagan waxa ugu badan intaan joogay yacni ceelka Teedaan oo riiga ah 4 jeer ayuu halaabay. yacni waxaana ka qayb qaatay dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee walaalaha ah. runtii Soomaalida waxaa ku ammaanayaa markii dhibaato meel laga sheego inay aada iyo aada ay uga jawaabaan rag iyo dumar. ceelkiina waa la sameeyey, ilaa 10,000 ayaa ku baxay yacni biro cusub, hadday tahay bom, hadday tahay birihii kaleeta, hadday wax walba. markii la sameeyey kadib haddana mataqaanaa mar kale uu sii halaabay. marka mar walba dhibaatadu way taagan tahay. markaad fiirisid marka yacni dadka dhibaatada haysata waxaa ugu badan dadka xoolo dhaqatada ah oo baadiyaha ku nool. waayahay cumar, meelaha aada soo martay isla markaana aadan qaybaha kalena aadan gaarin, guud ahaan abaartu iyo dadka iyo duyada ay saameysay xaddiga maxaad inoogu sheegi kartaa? waxaan ka sheegi kartaa waxay tahay horta adduunkii wuxuu noqday hadda technology oo casriya jirto maanta, meel alle meeshay wax ka dhacaan oo dhan. yacni qofku markuu hadlo isla markii yacni mataqaanaa social media usoo gudbaya. hadda saaki waxaan daawanahay meel oo inay tahay Gaalkacyo mataqaanaa Caano meel ah islaan ay leedahay mataqaanaa meel hebel baan kasoo qaxnay dhibaataa nagu dhacday. marka waxaad meelaha yacni kasto ay wax ka dhacaan isla markiiba dadku ayaa ka jawaab. marka anigu intaan tegin yacni waxaa ku daliila dadka ka sheekeyn oo dhaa meel hembel baan ka imiday, dhibaatadaasaa ku sugan, saasaa yacni ay dhibaato u jirtaa ay leeyihiin. marka meel aysan dhibaata ka jirin ma laha. dadka marka waxaa ugu dhibaato weyn biyo la-aan iyo xoolihii oon beec aan lahayn, oo neefka markii horeeta waqtiga barwaaqada waddanku ahay neefka ariga oo la dhaho orgaga ama wanka waxaa laga yaaba 100 iyo 100 ka badan inuu joogay. haddana waxaa laga yaaba $20 $15 inuu joogo. marka ninkii soo safarsado marka neefkii xoolaha oo magaaladii keeno oo rabo inuu ciddii yacni raashin ugu gado, yacni wuxuu noqonayaa neefkii dib u celinaya isagoo waxba haysan. marka waxaa kuugu dilin meeshaas inay dhibaato aan la soo koobi karo ay ka jirto. Cabdicasiis, waayahay adiga ka cumar ahaan, maadaama aad tagtay reerihii abaaruhu ay saameeyeen iyo deegaanadii kala duwanaa, intii aad gaartay maxaad tartay maadaama aad ka timid qurbaha?
runtii cabdicasiis anig waxaan taray horta aniga markaan yani dhibaatada arkay social media ayaan la hadlay walaalaha soomaaliyeed meel kasta jooga ayaan la hadlay tusaale ahaan ceelkaas jaban oo kaleeta waa kala hadlay waxaan kala hadlay meelo kale oo biyo aysan gaari karin u baahayeen booyado booyaduna waxa weeyaan mataqaana midda boqolka fuusta qaado waa $210 ilaa $200 marka biyaha la shubaayo yacni hadda fursad uma haysto telefoonka ku jirta inuu kugu tuso biyaha marka la shubaayo waxaa arkaysaa booyadii boqolka fuusta qaaday markii ay dhammaato meeshii iyadoo dadkii taagay weli biyo u sii baahan yihiin marka dhibaatada ugu weyn yacni taasaa ka jirta aniga ka cumar ahaan yacni intaan dhex maraayay social mediyihii aan yacni u gudbiyey walaalaha soomaaliyeed ama ganacsatada ah ama culamaa udiinka ah ama dadkii ilaahay wax siiyey dadkii yacni hadalkaas yacni maqlay way kasoo jawaabeen dadaa 2,000 soo dhiibay dadaa 3,000 soo dhiibay dad abaarta u geeriyooday ama dhibaato ay kasoo gaartay ama xoolo u la'day ma maqashay mise ma soo aragtay wallaahi xoolo yacni dhintay mar walba yacni waa jiraan waan maqlay dad dhintayna waan maqlay laakiin anig wax aan yacni dusha aan ka istaagay ma laha sababto waxa weeyaan in been la sheegaa uma fiicna islaamka wixii jira in la sheega laakiin cid walbaaba arkaysa maalin walba social mediaha xooliyoo dhintay dadkii oo dhibaataysan dadkii oo lafa iyo harag yacni isku dhegan noqday yacni anoona ka sheekayn baaba waxaa lagu arkaa social mediaha intaan anugu arkay waxaa iigu yacni dhib badnaay oo aan la yaabay dadkaas oo biyihii ku qamaamaayo oo haraadkii ahaayo raashin haysan biyihii haysan dadkii dhibaatay ka muuqato xoolihii u gatamaynin yacni taas ayaaba ku filan marka intaas aragtiin waxaaba kusii xiga dhimashaa kusii xigta waayahay ugu dambeyntii cumar xuseen cadow maxaad ku baaqi lahayd maadaama xaalad daran oo abaara waddanka ka jirto qaybo ka mid ahna aad adigu soo aragtay waxaan ku baaqayaa insha allahu tacaala horta ilaahay wuxuu leeyahay watacaawanuu cala albirri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan yacni ilahay wuxuu isku kaalmaysa wanaagga iyo alla ka cabsiga ay isku kaalmaysanaha xumaanta iyo cadownimada marka insha allahu walaalaha soomaaliyeed oo ilaahay wax siiyey ganacsatada ah sida hadda mataqaana hadda waxa yacni mar kasta isha lagu dhuftaa ganacsatada mataqaana waaweyn sida daabshiil hormood iyo kuwa kaleeto iyagana la mid ah iyo dadka kaleeto oo mataqaana individualka yani gaar ahaan ilaahay wax u siiyey oonan yacni mata aamuuqanin ganacsiga wax waa mid muuqda iyo mid aan muuqan marka dadka waxaa muuqda haystana waxaa looga baahan yahay walaalahood inay caawiyaan kuwa yacni mataqaana waxaa muuqda haysan laakiin iyagii ilaahay is ogyihiinna waxaa loo baahan yahay dadka inay caawiyaan walaalaha mataqaana dhan ee soomaali meel kastay joogaanna dhibaatada ka jirta hiiraan keliya maahan meel walbay ka jirtaa waxaan leeahay inaynu isku gurmanno oo meel walba joogno hadday tahay gobol kastoo soomaali ka mid ah ama meel kastoo bugcaday soomaali ay degan tahay aan isku gurmanno dadku markay iscaawiyaan ayaa ilaahayna anigana na caawinayaa sida aayadda aan ku sheegay marka waxaan leeahay oo dardaarankeygii uu yahay gobolka aan ka imiday Denver Colorado runtii waa dad aad iyo aada u wanaagsan mar walba wixii ka jawaabaan markay dhibaato ay jirto sida abaaraha sida mataqaan biyaha markay mataqaana daadadku ay u sameeyo ama webiga ama cirka u sameeyo wax walba way ka jawaabaan dadaan hadda la hadlana hadda waxay ii sheegeen inay ku howlan yihiin dhinacaasgado iyo meelo ka mid ah marka insha allahu tacaala meel kastay soomaali joogto anuu hiiraan keliya uma hadlaani waxaan u hadlayaa meel kastay soomaali joogto in loo gurmado haddaan iscaawino ilaahay aan tala saarano dembiga iyo dhibaatada aan samayno aan ilaahay uga noqono waxaan rajayneynaa ilaahayna cirka roobka keeni doono dhulkana daaq ka imaan doono intaas aan ku tali lahaa cabdicasiisow aad iyo aad baa umaadsan tahay kaasi wuxuu ahaa cumar xuseen cadow oo ka mid ah qurbajoogta soomaaliyeed dhowaanna tagay qeybo ka mid a dalka xaaladda abaarta uu kusoo arkayna inooga waramayay barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka universal ayaad la soconaysaan.